ciidanka badbaado qaran waxay ku soo laaban doonaan aagagooda haddii September to October la waayo laba gole oo baarlamaan. Warkayga war aabbala maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee bandhigga alaaba barnaamijka bandhigga hamuugaani wuxuu si toosa uga baxaa bartan Facebook beeshkayaga iyo sidoo kale janaalka YouTube. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir, haddii aad nala joogtana mahadsanid. Waayahay xaalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa inuu faraha kasii baxayo. Waxaad ogeedeen caawa hal qodob keliya halka lagu jeexjeexaya, qodobadu isma saarna, waa hal qodob kuna dheeraan maayo. Midowgii murashaxiinta ayaa kulmay maanta magaalada Muqdishay fadhi ku yeesheen. Wax aan marar badan kala hadalna iyagana maanta, inkastoo hore u ogaayeen maanta in yarba birif birif ah ayay sii daayeen, laakiin warka aan jeclaystay weli warbaahinta lalama wadaagin. Ansa waa haystaa, anaase caawa ummadda la wadaaga oo afasax ama amar u haystaa. Warka muxuu yahay? Waxaad ogeedeen farmaajo 4 sano ee lasoo dhaafay maalintay ka dhammaatay inaanu doorasho diyaar u ahaynna la ogaaday. Mahdi Guuleed u hadlay hadday doorasho dhaceysana ay noqon doonto mid la boobayo, laakiin extension 2 sano xoog ah oo xiniya ballaarsi ah inuu samaysto. Shacabkii Muqdisho deganaa oo ay hogaaminayaan siyaasiyiintooda u muuqda iyo ciidamadii militariga qaranka Soomaaliya, kuwii booliiska, ayaa is-hortaag ku sameeyey damcii odayga dictatorka ah. Is-hortaag ku sameeyeen qaramada midow hadhihin, Mareykanka hadhihin, midowga Yurub hadhihin, Afrikaan hadhihin, midowgii murashaxiinta hadhihin, madaxdii maamul goboleedyada waa lasoo gala garti. Ra-iisul wasaarihii qaata taladii, ra-iisul wasaarihii yiri shacabka Muqdisho iyo kuwa Soomaali waxaan leenahay waa idinka qaldoonay, doorashana waa dhaceysa. Intaas waa slogan Soomaa. Odaygii isagoo jiisa laga tegey fila Soomaaliya tarq kula dhiiray ciyaal wardhigley, isagoo xiniyihii laga siibay, xiniyihii oo meel kasta ciidan lagu hareereeyey, odaygii doorasho ogolaa. Laakiin siduu Xaaji Muuse Suudi sheegay, odayga weli dabadoo wax ku rafiyuu hayaa, dabadoo wax geliyuu hayaa, meel walbo dabadoo ku rafiyuu hayaa. Midowga murashaxiinta sidaan rabay uma hadlin, waa sahadleen maanta. Laakiin qaar aan jeclahay u hadli doonaan maalinka ciidda kadib meel ku qoro oo maxaa dhici doona. Horta waxa tallaabada ay qaadi doonaan horudhac intaanan u sheegin sababaha kalifaaya in tallaabo la qaadaan rabaa shacabka inaan u sheego. Guutada 1-20-aad ee sheerta iyo likta iyo commentigana waxaan rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Guuto kamida guutooyinka farmaajo uu ugu necab yahay tiin, wallaahi billaahi guushiina cid sheegtaa lala yaana idiin sheegay maahane. Gabdhihii wiilal qurux badan oo halkan ku jiro muuqaalka daawanaya waa awood ka xoog badan, ka miisaan badan, ka qab weyn, awood bacrimis ah uu farmaajo lacag ku dhiibay. Awood dabiiciya tiin, awood dabiiciya ayaa tiin, awood dabiiciya oo aan bini aadan samayn karin. CBB-di ma aha ciyaalkii gada iyo caabud waa laga keenay ee gacan ku rimiska ama tiidiin. Marka taa halkaas aan kaga gudbo, ammaantiina waad istaahishaan. Maxaa keenay in tallaabada la qaadayo ee soo socota horta in lagu dhiirado tallaabo noocee noqon doontaa? Waan hordhacayaa ciidankii badbaado qaran, laakiin intaanan tallaabo militari ka dhawaajin, waxaan rabaa inaan xuso markii loo dulqaadan waayey faragelinta farmaajo uu ku haya doorashada. Markii loo dulqaadan waayey inta qalad uu farmaajo galay xiniyaha markii laga siibay kadib isagoo rafanaya, ayaan rabaa inaan shacabka u bidaamiyo. Markaan kuu sheegay inta qalad uu ninkan ku kacooyo bulshada aysan ogeyn, waxaad go'aansan doontaa go'aanka midowga murashaxiinta oo aniga aan baahin doono go'aankaas inuu yahay mid qalad ah iyo mid sax ah. Laakiin hay hordhicin. Farmaajo oo aad ogeedeen in talada uu wakiil uga ahaa dhanka siyaasadda Roble, farmaajo wuxuu u hoggaansamay keliya hal awaamir u hoggaansamay, oo maxay tahay? Inaan wax magacaabi karin, waxna xilka ka qaadi karin, cidna ma magacaabi karo,
إن حيل كما قاعد كر أنت هس أدوه جروسين لكن ما حد عي دارش سيري دم أنا ما دبي عد إذا مركي لجلايو حد أكتهين على يرد الصومالية ضد بطل الله سعودان إن معمول قبلي دي دو أيوهين أصل أيوهين وضد حد أيوهين دارش مركي لجلايو سببته أه برلمان ك لا بد أقل بهالك أصل وصل لسعيا إدي هيستة أقلبية برلمان ك لا صوت لسه لا بد أقل أيام نقول إذا مدهويني سقو فرماجة تاس كدولة أيو وهو فرجلين بأن أو متقانا أن لو ميل دين وكو هيا ما ملك جل مدوك إيك ما ملك هير شبيلة ما ملك كوفر قلبه يا حلي بانا ذا أقوي إلو دورنا يا عاصمة دور كي قاعد يا قال مدوك مدحويني هبر قدر إيجا مجرو وها إيجا جرو وكيل هبر قدر أه أو سليمان أه أو ليرا أحمد عبد كاري قرقر أو سيدو وربا فرماج وكي يلنويو لكن نصيب هناك باش هبر قدر وحربا إنا كو أمانو ولو نعس كاس ما كده شيء لكن وحربا إنا كو أمانو قبيلة ذا كالوحي وقدوينهين انت عارف جودك جلنتاس هير شبيلة وحنو جوجو وكيل أب قال أه أو هرتي أب قال أه أو ورسن جلي أه مدحوينا ما بيه كرنو ووكيل وادقون كله إستجنا دقون ما دوما عينو على اللهن لكن دقون ما وحالي رواكو واكو مجا عابي وحارت إيه لكن سيدو كره وانا من رجع وحية العاد مودات كوفيد لوجلي أنا يعني عمد لوجلي يوح بدن لوجا قادم عيب سيدو كله كوفر قلب دو حد جوجا نين رحم وين اه او وح او قلو اي وح او قدو او بلشد هاس او تري كرا انا نجيرين لا مركا لغر ريو اوامير تفرماج اي في الصومالي انو او دقل نقول ايه وحنا دقو نما ما نافسي سنة ما نكدو انو كوان كالي واسين هويو نليها دانا لوغو عمام دين لكن سد حدا اسمع مول قوبلات اه انكو شايقي مدبا فكان دونا انك استوفكت كيسا انا او سمعهين اراد كان نوع عرب او سمعهين haddana habar gidir ayaa history sameeyneysa odayaasha habar gidir afarta habar gidir waxay u tageen qorqor waxay dhahayn kursi direed waa boobi kartaa mid mareexan waa boobi kartaa mid sheeqaal waa boobi kartaa mid wacaysl waa boobi kartaa mid sheeqaal mid liira dudub waa boobi kartaa qol kasta waa boobi kartaa laakiin kursi ceer leeyahay ma boobi kartid kursi saacad leeyahay ma boobi kartid wallahi ana habar gidir aman iga ahayn marka hadalkaas leeyahay reeraha u socda inay kartidaas iyo xiniyaas yeeshaan kursi saruur leeyahay ma la boobi karo kursi afarta habar gidire adigu lama boobi kara ceer saruur sacdi saleeban in dhiig uu ku daadanayo haddii laysku dayo in la hirgeliyo in jaceylka farmaajo lagu xusho habar gidir raggii hogaamin lahaa haddii lagu xusho jaceyl farmaajo habar gidir raggii hogaamin lahaa habar gidir waxay leeyihiin dhiig baan ka xignaa doorasho noocaas ah laakiin ragga aan ka dhashay waceysle warka ma hayo oo waceysle muxuu noqon doonaa mid layska soo xusha ninkii la rabo farmaajo hebel ii soo qabo maxamed geedi ii keen cali ii geedi waceysliyo dhammaa waceyslihii dhammaa ma wuxuu noqon doonaa dudublihii dhammaa wuxuu noqon doonaa dirti dhammeed iyo mareexaan iska daa mareexaan ayaga hadday siyaasiyiin iyo hadday facebooker yihiin intaba waa iska cbb laakiin qabiiladii kale waxay noqon doonaa kuwa la xuxusho eeg farmaajana ka dambeeya habar gidir diidda waynu baran doonnaa dhinaca xawaadle iyo abgaal jambal buu u kala tuuray gaal jecli abgaal jambal buu u kala tuuray xawaadle iyo gaal jecli jambal buu u kala tuuray wuu isku hubeeyey dagaalka hadda ka socda beledweyne ma kula tahay in xawaadle inkastuu ninkan saaxiibkeena hogaamiyaha jabhadda ee mataqaan la dirilaya cali guudlaawe iyo mataqaanaa ku-xigeenkiisa in isaga iskiis uu yahay ani waan ogahay laakiin farmaajo intuu soo galo jarnaal xuud iyo cali guudlaabe waa nin gartooda lamay kara ma rabiyo waa faragelin iyo jambal uu labada beel oo walaalaha ah uu ka dhex sameynayo hiiraan qalalaasuu ka wadaa galmuduu qalalaasuu ka wadaa dagaal wuu ku sii furay oo shabaab ah halkan dagaalaa ku furan koonfur galbeed qalalaasi ma jiro wixii rabaa laga samaysanaa iyadana gobolada waqooyi xildhibaanadoodina nin mahdi guuleed lahaa u afduuban yihiin guddi nooca aragteen ah wuu samaystay ninkii liira cabdixaashi waa lagala orday isagaa odagii reer waqooyi ahaa wuxuu aaminsan yahay xildhibaanada waqooyi in 50% direed dhan uu heli karo
كوفر قلبيت او كهيلي كرا كنتن بقل كيبا إيه بيلاها شناد او هيلي كرا هاف بنادريغا بيلاها كل قد هاف وكيستا سيك سؤال مسيح إيه رين وغوين وعيد الشيء وحكو حساب تما يا حدفك سادالين ايا إن حلوفيسي وقوة فرماجو بقل كيبا لباتن بقول يلباتن حلبان او قولها الشعب كاين فرماجو او كيسو نرام كيس حسنان عمر مايو وقت واسع يا اكستنشن محمد دانت انتاس وحي ايغا تهي عرقالدين تو فرماجو او ودو عرقالدين جوبلان يلنك ميشا ليرا جوبلان يبنتو لان لعاقو كو عقرش غرينا ما دامو اسن اود ايدان او هيسنين ساقا او حمر بلي اود ايدان اسكويسن جوبلان يكو مجاري بنتلان يجانا لعجيه قرنك يهو يوين كعشرة لقي قاعد قبل كبنادر أيو هالكاس أدرايا سو كلا أنتال النظام كلا بدا معمول سو كلا أنتاله أيو أدرايا لكن هو جميع شلا بدا معمول وحي الله مقدام قوة إن أذك أو أن لقي جود بكرم دفاع ده أو أمير في الصومالية أنا أي سن قاعد دوني سلا مدرس أي سن هرق وغصو قاعد إنتاس أو سلا موسى سود الشيء دبا عدايها اما شامبيغا مركي او دورة دا ماشي نافتا كهشو اما عريا دا كهشو او افكا لقلواي داودو كو والاقا داودو كو والاقا دورشو ينكران داودو كو والاقا سيلا موسوسو دو شاية موسوسو دو جيني عرق مركا واحان ربا انتانا تلابة دا ملتري انعصاو دا لوگ قدو قلن نين عير دا هاي كورن ماهات ايان لا عير دا هاي ماهات صلاة حد دورة نينا عليا را دورة نيسي ماهات صلاة او عير كرامة دا عير مدة عيال مدة هبر قدري مدة هوي وتاجن نك أنت كاد دلو على يرى أو وحنا كشجر على يرى ده ها أنت هنغان وقت عفر ده على يرى أنت هنغان وقت عفر سي بي بي عير أهنين بحر من عي كور نين سي بي بي عير أكو كيسر عي كور عير أو لا يا فرماجة النبي كور سويا العير كاس سلامان لا يا فرماجة النبي كور وحاصروا إنه صاروا أو ماشي كسارو إذا وقى ما صلاة إنه ماشي كسارو رواه عير يا سليمان فرماجة النبي إنه كوكين ربا قبيلة ده كلام صور لربا إنتاس أو أي مدر مروش هين تأجين كلام ده إنه واحد بدن عن فلانقين نسي هوسي يا سد بمبا وحالة جو عن صدي حدا وحالة جو عن صدي إن تلاو ملتري لقى قادو فرماجة سلا مدا سدي هوري أو إسجا قلقل جلسي نلوش يسا إذا ماذا بد بعد قرن وقت بالله قبنا يا فرماجو فرماجو سبتمبر هدو سنجد كالسحرة كالصودع ورموقال كان إيجا جارسية سي بي بي دي يكون ولي نفتا قدام بيسو موقال كان إيجا جارسية أنا إذن بلن قادة from سبتمبر to أكتوبر هدي فرماجو دورشا صحة أي دعويسو الله بدا أقل لسو دورون واي الله بدا أقل أقل كسري أقل كوسي midowga murashaxiinta waxay go'aan ku gaareen cad in ciidanka badbaado qaran ay ku soo laabtaan aagagooda ciidanka badbaado qaran waxay ku soo laaban doonaan aagagooda hadii September to October la waayo laba golo oo baarlamaan warkay war abalmaye awood military oo cad ayaa loo adeegsan doonaa ha iga dhigin nin hanjabaayo wa igart sabta waan tijaabiyay farmaajo in ciidan military ah wax looga qaban karo miyey hadda nin ku fikiraa in farmaajo ciidan aan wali lala aadin in la aadi doono ama qorsho noocaas aan wade hiniyeega meel aan ku gogladay oo aan firdhiyey maart oo aan hadana soo laabtay ayaan mar laba isku dayay inaan sameeyo waa easy hadii aad leedahay awood hawiye malaha hiniyaha waa fitsanay waa soo cishanay jiirkan waa xirna suwaalka waan baxnay markaan rannaan soo laaban doonaa iska daa farmaajo oo aad moodid dhanka siyaasadda inuu ku dhashay lix bilood isaga lix bilood kuma dhalla laakiin siyaasadda marka loo fiirsho wuxuu yahay saqiir bici siyaasadeed lix bilood siyaad bar eeg oo mille sanaabi eeg oo mareykan eeg xamar ma joogi karo ninaan mandate ku joogin ma joogi karo cabdullaahi yuusuf eeg xumaan miya maya wargurigaan leeyahay sharci haddaadan ku joogeynin dharbaasha kaaga bixina ayuu nin xumaan kaaga dhigaya hawiyo gurigaada in xoog lagu joogo oo aadan hadlinooda ka shaqeyna taasaa adiga dulinimadaas ayaa wadani ku noqonaysaa ka war ku noqon mayno h
horaans u sameynay haddana waa sameyn karnaa waana sameyn doonaa aniga iyo kuwa naga dambeeya xataa haddaan dhimanno kuwa naga dambeeya annaga uma baran gumaysi uma baran dulmi ma naqaan xaq daro dad lagu duulo iyo dad lagu dulmiyana ma naqaan laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna baray duulaan kasta oo ka yimaada tegree ama farmaajo ama maraykan ama sbain sida looga falceliyo loogana guuleysta cadowga bal september to october iyo qabta muuqaalkaasna u sheergaree kuwa ku aaminsan inaada wax ka tari karin farmaajo anaa hubo waad ka taraysaa habeen wanaagsan mar kale guuleysta.